gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Farax ayaa waxa uu ogolaaday xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Soomaaliland ay dood ka yeeshaan xeerka kootada haweenka kaasi oo la filayo fadhiyada soo socda uu furmi doono xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ay kaga doodan xeerka kootada haweenka arintan ayaa imanaysa kadib markii uu maanta gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Farax uu kulan la yeeshay haweenaha Soomaaliland oo ay qayb ka ahay daladaha haweenka ee ka aasaasan Soomaaliland ee midyihiin nagaad hadaba kulankii uu gudoomiyaha maanta la yeeshay qaar ka mid ah haweenaha Soomaaliland ayaa waxa si weyn loogu la fogray sidii doorashada soo socotay golaha wakiilada Soomaaliland ay qayb uga noqon lahaayeen haweenku iyaduna ay ku soo beegmiso xilli ay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland go'aan iyo suduu kala heshiis ay ku gaareen in doorashadu ay ku dhacdo nidaamkii hore ee doorashadii golaha wakiilada Soomaaliland ee sanadii 2015 ay ku qabsoontay taasoo aysan qayb ka ahayn ootada haweenku oo ay ku dhisantay dam sami qaybsiya daba kulankani oo aha mid albaabadu u xiran yahay isla mar ahaantaan ay wada yeesheen qaar ka mid ah haweenaha Soomaaliland iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland oo ay weheliyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa markii uu soo gabagabeeyay waxa warbaahinta la wada hadlay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo ku hadlay afka gudoomiyaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah haweenaha Soomaaliland iyo suldaanka beelaha gabooye oo isaguna qayb ka ah kulankani ay maanta la yeesheen haweenku gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Farax kuwaas oo dhamaantood baa ka wada hadlay ahmiyadda kulankan ay kaga wada hadleen iyo sidoo kale sidii loo meel marin lahaa xeerka kootada haweenka ee musharaxiinta golaha wakiilada Soomaaliland maanta oo bisha tahay 13kii July waxa golaha wakiilada noogu yimid haweenweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay hoggaaminayso nagaad iyo haweenaha kale u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka oo ay wehelinayaan sidoo kale ay la socdeen beelaha laga tirada badan yahay waxa ay la kulmeen oo halkan ay kula kulmeen guddi baarlamaan ama kokoska golaha wakiilada u qaabilsan hirgelinta qoondada haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay oo wehelinayo gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Farax shir ballaaran oo halka aanu ku wada galay oo muddo qaatay dhinacyo badan aanu ka eegnay waxa la isku raacay oo la isla qaatay gudoomiyaha golaha wakiiladuna uu hortooda haweenka iyo beelaha laga tirada badanyahayba ka caddeeyey in qoondadii haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee kuraasta golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee doorashooyinka soo socda dalka ka dhici doona la ansixin doono xeerkoodina uu golaha gacanta ku hayo kalfadhigan oo furmi doona sabtidana waxa ugu horreeya golahu gudagalaa ama xeerka ugu horreeya uu ka shaqeeyaa uu noqon doono xeerka doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee qoondada ama qoondada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ay ku jiraan waxa ilaahay mahadiya iyadoo hore u dhacday dhowr jeer in golayaashu ay suurto gelin waayeen qoondadii ama kuraas loo xidho haweenka in maanta majority-ga goluhu isku raacsan yahay in la sameeyo oo la hirgeliyo qoondadii haweenka ee kuraasta baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxaa halkan isugu yimid haweenay Soomaaliland iyo annagoo aad dadyooga laga tirada badan ee qoomiyadaha dalkan ku dhaqan ee kasoo jeeda isir ahaan iyo abahaanba waxaana nuu nimid golaha baarlamaanka kadib shalay markaanu aragnay saddexdii xusbi qaran ee talada dalka aanu u igmanay inay ka leexdeen marinkii iyo waddadii aanu shalay kula soo heshiinay kuna soo dooranay nin kasta oo xildhibaana iyo nin kasta oo kursi fadhiista waxa fadhiisiya haween cid kasta waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo riixaysa oo runtii u dhaga nugul arrimaha haweenka haweenku ma aha dad ka yimid dibadda ma aha dad qaxoonti ah waa dad u dhashay waddanka waa rag waa dumarkii reer Soomaaliland ee runta ahaa manihin fooriyan ka yimid dibadda waxaanu nahay inanka iyo inantuba dadkii u dhashay waddankan xaqna waanu u leenahay
inaanu helo ka qayb qal ka qayb galka iyo hoggaaminta dalka. Soomaali Cabdi Axmed Kareele, Kalsan TV, Hargeysa. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.